ما أنت وحنوقنا جوميسي كلين وجره جوميسي أصدر إن لقيت ده ضايع لو بعيا وحنوقنا هاي إن دمع يبلن دولة درس كان إن دمع بلن أو كجره بدأن إن دمع عيان بول كان إن دمع عيان هروح حنور نيجري اللي بحي أفريقيا ما أنت وحديارونا أنا أم بلق هذا نادانا أن اليرد الصوماليات إن أنا قرب داعنا يا مدعوينين الجمهورية الفدرالية الصومالية كتر عصر الشيخ محمود أنا هو كقرب داعن دقالك أو كل جرو قواريشة دقالك أو كل جرو عدول بقدم على الصوماليات كجرو بول كذا أبو بدي هذا أنت مسرع سنة أنت اسمه دحينا مقرب داعنا degmada Hawaabari ee gobolka Banaadir ayaa forfaad ugu soo gudubtay wareega labaad ee tartanka horumarinta hal abuurka dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir kaasi oo maalmihii la soo dhaafay si habsami leh uga soconayay magaalada Muqdisho kooxaha hidaha iyo dhaqanka degmada ayaa soo bandhigay ciyaaro heer sare ah oo soo jiitay bulshadii ka soo qayb gashay tartankii maanta waxaa u madalsanaa degmooyinka kala ah Waabari Hodan Holwadaag iyo Xamar Jab balse Waabari oo aad loogu yaqaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa cidna u baba dhigin tartankan ayaa waxaa qabanaya maamulka sare ee dhalinyarada gobolka Banaadir kaasi oo soo qaban qaabiyay habsami socodka tartankan waxaana ka qayb galayay ilaa 20 degmo ee gobolka Banaadir shan degmo ayaa u gudubtay wareega labaad ee tartanka kuwaasi oo kala ah Waabari wadajir dharkeenley kaaraan iyo yaqshiide gudiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijadii tartankii maanta ee forfaydka ay ugu soo gudubtay degmada Waabari ee gobolka Banaadir kooxa kale oo halkan ka maqnaayay waxay noqotay in lagu qaado 4-5 galabta waxaa guul iyo caafimaad iyo nabad ah dibcooyinka ugu badan xafladaha soo dhici jiray inay Waabari ugu sareeyso afartan labaatan soddon konton soo madhaafa jirin laakiin maanta waxay madax la gashay 102 waa maasantihiin khayr iyo caafimaad sida degmada aad u qurxiseen madaxda sharafta leh oo naloo joogto guddoomiyaha iyo gobolka Banaadir ayagana mahad weyn aan u sii jeedinaynaa markii natiijada tartanka lagu dhawaaqay ayaa ugu horeen hadalka qaadatay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Waabari ee gobolka Banaadir aniga reer Waabari aan guddoomiye oo diyaarsanahay waana aragtaa degmooyinka nala tartamay oo kaliya anaga maqan laakiin aniga saan jaa forfada buu qaadnay oo ana marti giliya ah oo adana afki maamulka ku hadlayo afki dhalinyarada degmada inta oo gudoomiye bakaraa shaqada noo dirta eegana unaana waa qabanay waajibaadka la saarnaana waa ka soo baxnay xaybadaan maqan oo cudur daaray ana weli waa cad mar walba saas ku cudur daaro yuushi anay qaadna eegana waa qaadna ambalaya leenahay soo dhawaada martida gobolka iyo maamulkeega degmada iyo dhammaan bulshada reer Waabari gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada ayaa ka hadlay tartankan iyo guusha ay ka soo hoyeen degmadooda galabta waxaan u joognaa in aan waxaan rabnay inay nala tartamaan degmooyinka walaalaheena ee weli oo cad inay nala tartamaan aan galabta diyaar u ahayn oo ama aan guulaysanna ama nalaga guulaysto laakiin nasiib darro way dhici weysay waa u cudur daaraynaa waxaan leenahay roob roobka walaalaheen baajiyey sanadka dambe iyo isbuuca xorriyadda iyo inay soo diyaariyaan aan kula dardaarmaynaa annagana galabta waxaan leenahay kaalintii aan hiigsanay inaan gaarno degmooyinkii soo baxay 4 qayb ka soo baxayna aan tartanka qaybihiisa dambe kula tartanno gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makraan ayaa sheegay in tartankan uu yahay mid isdhexgal ah laguna weyneynayo maalmaha xurriyadda isagoo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab maadaama gobolka Banaadir matalayno dalkana oo xur yahay 64 sano ay ka soo wareegatay maanta maxaa nala gudboon marka 13 dhalinyar ah ayaa gumeysigii Soomaaliya dalkeena Soomaaliyeed ka saaray maanta waxaan ognahay gumeysi kale inoo jiro gumeysigaas dir in laga dooda ayaa loo baahayaa waxaan ognahay in damacyo badan dowladaha diriskeen inay damac badan oo ku jiro badan inay damcayaan dhulkan in la damcayo hore waxaan oranay jiray libaaxii Afrika maanta waxaa diyaar u nahay aan balan qaadin hadaan dhalinyarada Soomaaliyeed
إن أنا قرب تاجنا مدعوينين الجمهورية الفدرالية الصومالية دكتور عصر الشيخ محمود أنا هو كقرب تاجن دجالك أو كل جرو قواريشة دجالك أو كل جرو عدوا الضمع الصومالية كجرو دول كذا أما بده هذا أنت مسرع سنة أنت مدعوينا كقرب تاجنا وعاد يارونا أنا قرجن إن قاضنو إن هذا كأن هرمين دي سكش قانو إن أنا دافعت كش قانو قلنا إن لكش قان عن قرقو قاضنو مالما حريته وحنوقنا إلى جيران قوبوي بدن أبدا ليرا بدن وقبل كبنادر سيس هلقان إنه وش غيان أنا قانو لعب كل هذين أنا قانو وحبا فائدة عن كل هذين أيان لم يدر جينا قوبها مهم كنا عن حقنا تاسن وحوق تلاقي لنا إن لقوما موسى مالما حريته مرك هذه وما سيد ليرا الصومالي أصيد فلنتير كا اسكح القامين وقنا شقيا مر والبينة دل كودي دت كود هر مريان وعن القوة مليانة يا أسبوع حرية شعب الصومال ماله بالجوعان ديارها أونغ دار الضلق هذه ضلق هذه نقرب استعجل زكريا أحمد موسى تي في كشبله مقدشو.